saddex doodii babuug wax markay maqleen ninkii gadaal ayay qofkii kale kaga yimid ninkii tuuga ahaa beg iyo xabad ayaa laga garaacay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كني وجنالك محمد يوم بيقع مفرنكو سو دوادة هديا إيمان تاكوكوه الرئيسو جنالك فضلا سبسكرايب بنوصر هديا تكمي تاينا أصحاب تيهوري نوغو لجوغي واتكو مهات سنتهي لجوغي ستادا وحدكو سو دواتان برنامج كباحة دوين إدلاك خرسون FTC لحذن إيو اللبات ومان تاكو سو قادة دونو قصة كلي أو عصب سيدا عادد أهبا أصحابي هرو أسو دوادا عبيتان كاغ شاهاغ بيهاغ هرو أسو قادو سي آد قصة دا سي وناكسن آد أغو دقي ستان سبسكرايب كان أهنغا إلاوين آدي آد يادو ماتسان تهي قصة دينا مانتا وامد لياب له أو كدوان قصوين كي هوري آن هوري وغو سو شاكيني مانتا وا قصو لبقي سود أه معنها لبادو قفود با وحاي غاري دونا لباتا علوس شكدان مانتا وحا هورك عيا قبادان ادو جيدان او لغو مغا عابو دينيسي هاوس كينج يويل كان او اسنان لغو مغا عابو آرون كوين مغا عقبادة دينيسي وا مغا يوروبيان اه اما حتا وحا لديه كرا وا مغا عدالك توركيغا اي استعمالان لغو تاف توركيغان دينيس وحا لو يقانا وحا ليرادو ان بادا ايا لو يقانا لكن سي لما نهاني وحا اهاي لما نه ايغو كسو جيدة دالك مريكنكا قصدان وحي دعدي بشي مارسو سندكي لبكون شن يطبن قويس كان وحي دقنايين مغالدة كاليفورنيا اي دالكاسي مريكنكا دنيس وحي دالتاي سندك مركي وها كون سغال بقول سديتن يطبدي وحي نقو دالتاي اسلا كاليفورنيا ابهد وحي الورنجري اي يان راميل اي الورنجري هويدد نسيدو قلي وحي الورنجري ميك هاوس كينج و هويدد اي كومغا عهيد قبدا inta badan marka cunuga hooyadiis uu ku magacayay waxa soo korsaday hooyadiis sida ay qabaan dadka cadaanka waxay ahayd gabar wax baratay oo jecel wax barashada sidoo kalena waxay ka baxday kulliyadda caafimaadka Aaron isagana waxa uu dhashay sanadka markii uu ahaa 1986 hal sano oo kaliya ayuu ka weynaa dineysa sidoo kale isku dooq ayay ahaayeen isna waxa uu ka baxay kulliyadda caafimaadka marka labadan lamaane waxay ahaayeen dad nolosha ay ugu horeeyso oo urdun ay u tahay way isjeclaayeen waxay sameen jireen shaqooyin oo noloshooda ay ku maareen jireen balse farxadooda iyo baashaalkooda waxay isbedeshay hal mar oo qura kadib markii 14kii Maarso sanadkii 2015 xilli habeen ah oo saacadu ahayd 3:00 habeenimo ee saqbarkii ay maqleen gurigooda shanqar ka dhaxyeereysa kadib madaxa ayay kor u soo qaadeen oo waxay ba indhaha looga qabtay toosh aad u weyn oo alaabti Soomaalida ay dhigi jireen lix bitriqaadka ayaa indhaha loogu qabtay nin ayaa la hadlay oo tuug ah waxauna xirnaa maaskaro wuxuu ku yiri aamusa wax dhaqdhaqaaqa haddii aad samaysaan madaxa ayaan idii qaadi doonaa waa in aad amarkayga aad u hoggaansantaan sidaasna waxaa dhahayay tuuggii soo weeraray Aaron iyo Denise kadib Denise ayuu ku amray in xarig uu u dhiibay labada gacanood ay kaga xirto saaxiibkeed Aaron haddii ay diidana uu dili doono soo doonan uu ka yeelan doono xarigii ayay Denise qaaday gacmaha ayay kaga xirtay saaxiibkeed kadib isla tuuggii wuxuu asna sameeyay isla Denise ayuu asna gacanaha ka xiray meeshaasna labadii lamaane gacmaha ayuu ka wada xirxiray meesha ayuu seexiyay kadib wuxuu ku amray in ay cabaan dawo dadka miirka ka qaada ama hurdo siinaysa haddii ay diidana si qasab ah in uu xididka kaga siin doono tuugga tuuggan waa mid layaab leh oo handadaad far badan dawadii ayay cabeen halkaas ayaana ay ku miir daboolmeen labadii lamaanina wax miir ah maysan yeelan oo halkaas ayay ku hurdeen kadib ninkii tuugga ahaa wuxuu ka haystay gabadhii Denise ahayd qaab afduub ahaan ah waxaa soo toosay Aaron markuu soo kacay maba joogto saaxiibtiis Denise wa uu yaabay arrinta dhacday uu soo xasuustay xoogaa dhowr saacadood ah ayuu joogay booliska waxba muusan u sheegin isla markiiba waxa uu yiri tolo waa inay soo laabataa ama maaragtay kulli waxba dhici doone bal in muddaah sii markay soo laaban weyday ayuu booliska u sheegay kadib booliska way aamini waayeen maxaa yeelay waxay ku dhaheen Denise adiga ayaa dilay oo been ayaad noo sheegaysaa dacwaddii uu rabay in loo diiwaangeliyo isagii ayaaba dacwad loo qabsaday
dhacdooyinka noocaan oo kale ahna hore ayuu u dhaceen oo booliska way ka warqabaan een sidoo kalena waa laga diiwaan geliyaa historiyada caalamka in qof qof uu dilo kadibna uu yiraahdo hebl ama heblaay ayaa iga maqan waaga ayaa ku bariyay Aaron waa uu yaabay booliska waxay dhaheen anaga wax baaritaan aan sameynayno malahan saaxiibtaana adiga ayaa dilay ee inoo sheeg halka aad geysay booliskii waxay xireen Aaron waxaa la geeyay qol yar oo biyo iyo raashin fiican toona aan lahayn waa qol cabsi cabsiya oo loogu talagalay in isagu lagu ciqaabo waxaa lagu yiri maskaxdaada dib ugu laabo oo inoo sheeg sidaad wax yeeshay ii dineysa halka aad geysay afayeen booliska Avelli Kenny Park u hadlay ayaa sheegay waxa uu dhahay dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay gacan weyn ka geystaan arrintan oo u muuqata dil ama afduub maxaa yeelay ayuu yiri wax raad ah oo dineysa ku saabsan ma hayno kiiskeeda saaxiibkeed ayaa noo yimid waxa uu noo sheegay wax mararka qaar macquul aanan ahayn sidoo kalena caqliga aanan gelin anagoo jiifnaa nin noo soo galay indhahu ka xirnaa gacanuu naga xiray dawna siiyey tooshuu indhaha noogu qabtay waxaasna wax dacwad ama laga gudbin kara ama kiis lagu furi kara ma ahan kadib markay ka soo wareegtay 33 saacadood ayaa dineysa meel ay jaan iyo cirib ee dhigta la la'yahay ayaa nin wariye ahaa oo Henry K. Lee lagu magacaabo oo San Francisco Journal u shaqeynayay ayaa waxa uu helay fariin email ah taasoo ay ku qorneed in gabadha dineysa la yiraahdo ay u afduuban tahay qof oo laga doonayo lacagu madax furasho aad u fara badan lacagaha laga doonayo waxay ahaayeen lacaga gaaraya 17,000 oo dollarka Mareykanka warbaahinta ayaa arrintaas lagu sii shaaciyay iyadoo shaki markaa uu bilowday ayaa haddana waxaa la soo diray fariin kale oo cod ah codkaasna waxa uu ahaa codka dineysa waxay dhahaysay waa aniga dineysa waa la yaafduubtay madax furasho ayaana leega rabaa fadlan iyo caawiye oo halkan iga badbaadiya arrintan ayaa warbaahinta dhan faafisay booliskii haddana waxay maqleen in mar kale arrintan ay soo shaacbaxday Aaron ayaa indhihii loo sii guduudiyey isagii ayaa lagu sii qeydiyey waxaana lagu dhahay adiga ma booliska iyo sharciga ayaad ka weyn tahay oo aad ku ciyaaraysaan adii saaxiibta sidaad rabtaan ayaa naga yeelanaysaan soo maahan waxaad doonaysaan inaad soo caanbaxdaan oo aad warbaahinta dhan qabsataan oo waddanka dhan la idinka hadalhayo oo shacabkoo dhan adinka idin ku mashquulaan wixiina waa caanbixid iyo dhiidhiil maahane wax dacwad run ah ama arrin run ah maahane gabadha saaxiibta halka ii joogta inoo sheeg 12 saacadood kadib booliska waxay la kulmeen arrin cabsi cabsi ah maalinkii labaad subax barqa ah saacaduna ay tahay 19:30 ah Huntington Beach, California meel qiyaastii 400 meel u jirta goobta afduubka ayaa la keenay waxaana laga soo dejiyey oo halkaas ayaa laysaga dejiyey gabadhii oo afduubneed meel aanan ka fogeyn guriga hooyadeed iyadoo aanan wax madax furasho ah laga bixinin waa ubay daawade waa isweydiinaysaan madax furasho ayaa laga rabay gabadha way afduubneed haddana iyadoo madax furasho laga qaadanin sidee ayaa loo soo deeyey degdegina sheekada gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa booliska way sii qaracmeen sheekadoodii ayaa run la noqotay oo ahayd in dadkan ay rabaan inay soo caabaxaan warbaahintana ay waalaan maxaa yeelay in gabadha codkeeda soo duubtay oo cawaadeeso email laga soo diray lacag 17,000 afduub la'een madax furasho laga rabay haddana iyadoo lacagihii waxyaabihii la bixinay iyadoo socota iska timid sheekada waxay noqotay marka sida ay booliska u maleynayeen dineysa waxay booliska u sheegtay 2 maalmood ka hor wareysigii uu saaxiibkeed Aaron uu bixiyey sidii loo afduubtay waxay kaloo sheegtay in la kufsaday muddo 2 jeer ah laakiin booliska si jees leh ayay ula hadleen oo hadalkeeda mar kale ayay beeniyeen sidii Aaron ay u rumaysan waayeen oo kale ayay ayadan u rumaysan waayeen waxay dhaheen waa sheeko idinka aad iska soo alfteen haddaba daawade markay halkaas marayso waxaa isweydiinaysaa aaway ninkii afduubaha ahaa ee gabadha sidan u galay gadaal ayuu qisada ka soo geli doonaa maalinkii xigay dineysa iyo Aaron waxay qabsadeen ayagu qareen u dooda si looga wax loogu qabto xadgudubka loo geysta familkan shir jiraa'id ay qabteen dineysa iyo Aaron waxay kaloo sheegeen in uu jiro qof dadka dhibaateeyo oo bulshada ku dhex nool sheekadaas uu taagan ayaa waxaa dhacday dhacdo kale oo isla sidii oo kale ah laakiin markaan way ka duwan tahay tuugii oo ilaa iyo xilligaas magaciisa aan la aqoonsanin ayaa haddana isku dayay isla sidii oo kale in afduub lamaane kale uu u geysto isla magaalada degan lamaanahan kale waxaa guriga la deganaa qof kale oo single ah oo qol
one room ama hal qol oo kaliya ka kireystay waxay markaa guriga wadar ahaan ay ku degayeen saddex qofood sidoo kale waxa uu soo dhacay guriga tooshkii weynaa ayuu soo qaatay maaskaradii ayuu wajiga ku soo xirtay xargii uu soo qaatay wuxuu rabay sidii Aaron iyo Denise uu afduubtay oo kale in uu u afduubto familkan kadib waxa qaylada ku soo baxay qofkii saddexaad uusan ka filanaynin in oo gurigan in uu joogo qof saddexaad lamaanahan qofkaas ayaa badbaadiyay oo u noqday maxaa yeelay saddexdoodii buuq wax markay maqleen ninkii gadaal ayaa qofkii kale kaga yimid ninkii tuuga ahaa beg iyo xabad ayaa laga garaacay isagoo la yaaban labada qofood oo kaliya moodayay qofka saddexaad xaguu ka soo baxay ayuu goobtii si dirqiya isaga cararay dagaal dheer iyo rafaad badan kadib ninkii tuuga ahaa nasiib darro waxaa ka dhacay moobilkiisa uu ka cararay uusan ogin kadib familkan labaad waxay wargeliyeen booliiska waxayna u sheegeen in uu nin ahaa uu qaabka wejiga u xirnaa sidoo kale xarig u watay toosh weyni badan oo indhaha markii lagaaga qabto waxba aadan arkaynin uu u watay qofkan kale guriga la deganna uu markhaati ka yahay uu la badbaadiyey waxay siyeesheen dacwadii Denis iyo sidoo kale Aaron ay sheegayeen in nin wejiga u daboolan toosh wato xarig wato uu sidaas ku sameeyey oo gabadhii afduubtay oo gabadhii kufsaday adiga sheekooyinkii ayaa siyeeshay booliiska waxay raadiyeen Tuugi maadaama markaan caddeyn laga hayo oo taleefankiisa la hayo laga yaabay sawiradiisa inay ku jiraan dokumenti inay ku jiraan nambarkiisa la aqoonsan karo ninkan aad u jeedaan ayuu noqday ninkan Matthew Muller ayaa lagu magacaabaa booliiska muddo badan ay raadinayeen isna wuu ogaaday in taleefan wax ka maqan yahay dhudhuumasho badan kadib booliiska way soo qabteen waxa uu qirtay in uu ahaa qofka Denise iyo Aaron u dhacay qofka emailka soo diray in uu ahaa qofka codka ka soo duubay Denise in uu ahaa qofkii rabay afduubka in madax furasho ahaan loo siiyo $17,000 waa aniga ayuu dhahay waxaasoo dhashaac ayuu ka qaaday wuxuu kaluu dhahay Denise iyo Aaron waa ka gardaran tihiin haddaad tihiin booliis iyo dowladda isagii ayaaba qareen u noqday wuxuu dhahay dadkan aniga dacwadooda waxaan kala socday maxaa la yiraahdaa social mediaha wayna saxay yihiin familkan aniga ayaa rabay inaan sidaas ku sameeyo ayuu dhahay Muller oo afduubkaas ayaan u haystay waxaan ka rabay lacaga fara badan waxaa la weydiiyey sidee ayaa Denise ku soo fasaxday maadaama aan wax lacaga aadan helin wuxuu dhahay waab u calool xumaaday iyagii oo aan madax furasho ka rabay ayaaba dacwad loo qabsaday marka maxay ii taraysaa xariga Denise marka xariga Denise maxay ii soo kordhinaysaa waqti unba iga dhuminaysaa waxaan kala socday arrintooda iyo sheekooyinkooda wararka iyo newska ayaan ka daawanayay tuugan waxaa lagu qaaday dhowr dembi kow waxaa lagu qaaday inuu qof afduubtay nambar labo waxaa lagu qaaday laba jeer in uu u galmooday ama uu kufsaday Denise nambar saddex waxaa lagu qaaday in familkan kale uu soo weeraray ee moobilkiisii kaga dhacay caddeenna uu ku tahay maxkamad ayaa la soo taagay tuugan waxaana lagu xukumay 40 sano oo xabsi ah waa waray 40 sano yacni dembiga uu geystay 40 sano kulli daawada misku qalmaa xilliga marka la xirayeyna waxay ahayd sanadkii 2015 haddana dhowr bilood kadib waxaa lagu socdaa 2025 marka ninkaas 10 sano saas ayuuba ku soo cunay oo maxaa la yiraahdaa xabsigiisa ku qaatay markii dacwada ay soo shaacbaxday Denise iyo Aaron waxay qabsadeen lawyer maadaama dacwadooda la iska indhatiray Aaron la xiray Denise la kufsaday dowladda iyo booliiska ay u dacwoodeen ay ku jajeeseen waxna ay ka qabab waayeen sumcadoodii iyo sharaftoodiina la dhibaateeyey dhulka lala galay magaaladii aysan mari karin maaragtay dadka beenaalayaasha la yiri xilligaas Facebook aad u shidna 2015 warbixintoodii lagu soo gudbiyey magaaladii oo dhan sida caan ay ka naqdeen hadda caanimadoodii ama aqoonsigoodii waxay ku waayeen in maaragtay xaqoodii loo soo dhiciyo kadib dowladdii iyo booliiskii waxay go'aansadeen in lamaanahan magdhow ay siiyaan magdhow ahaanna waxaa loo siiyey adduun lacageed oo gaaraya $2.5 million oo dollarka Mareykanka ah ayaa raaligelin ahaan loo siiyey okay hadda Aaron iyo Denise waa isguursadeen 30 September sanadkii 2018 waxayna isku dhaleen laba gabdhood sidoo kale qisadoodii markii soo shaacbaxday shirkadda filimada soo saarta Netflixka
ayaa ka faa'iideysatay waxayna ka soo saartay oo qandaraas ayagana ay la gashay sheekad inay ugu sheekeeyaan seri ayay ka soo saartay. Shirkadda Netflixka ayaa qandaraas la gashay, seri ayaa laga soo saaray American Nightmare ayaa sheerigaas loo bixiyay. Marka waxa uu hadda waday tu xariif ah, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Dilaaga Qarsoona qaybtii C62. inta ku kulmi doono qaybta kale 63 aqyaar ay subscribe kor noo qaada 3000 nagu dayay inaad isku xirtaan hadii la raali ka noqdo. inta ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.